muddadii aad xiriirka lahaydeen adiga iyo Safiya in bulshaduna ay sheegayso iyaduna ay sheegtay in lacag ay jirtay aad ku handaday oo aad tiri hadii aad lacagtaasi bixin weydo muuqaalada iyo sawiradaas aan soo bandhigaya arintaasi maxaa ka jirayada waxa jirta lacag $22,000 oo la carabaabay oo dalbatay ma jirta lacagtaas san horeba kugu sheegay waxaan kala soo fariistay ma diyaar wahay wixii aan Safiya ka maqlay inaan ka jawaabo taas wali carabkeeda kama hayo laakiin marka cid kale oo bilaadan oo meel ka hadlaysana waqtiina ku lumiyo ama waxaan munaasib ahayn ama waqti xaadirkan bartankeeda ama cilmi ay sameynaysaa ma jirto waxgaag halkani waxa ku sugan barbarkayga Cabdi Ciise Cajuun oo runtii ah abwaan da'yar kana mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa hadda ku nool Cabdi sideen loo wada soconay baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay waxa haystay sawiro iyo muuqaalo laga duubay fanaanadeena qaaliga ee Safiya Tusmo oo runtii ah hooyo Soomaaliyeed isla markaasina lagu soo bandhigay baraha bulshada taasi oo muran fara badan dhalisay bulshaduna kala duwan ay uga daran celiyeen bal ugu horeyn waxaan jecelahay maadaama adigu aad tahay eedaysamihii loo soo jeediyay inuu falkaasi ka dambeeyay oo sawiradaasi soo dhigay bal qaabka ugu horeeya ee aad isku barateen adiga Safiya iyo xilligaad isbarateen inaad noo sheegto sagale horta walaal aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso aniga Safiya waqtigan isbaranay hadda waxaan isnaqaanaa muddo ku dhow 2 sano waxaan isku baranay suugaan silsilad ka bixi jirtay channelka Cabdi Askari TV oo isagana halkan aad uga salaamayo oo silsiladii ahayd hablayo xishoodkii xageebad ku xorteen ayaduna hees ku lahayd aan hees ku lahaa marka waqtigan isbaranay waqtigaas ay ahayd muddada hadda laga joogaano waa 2 sano 2 sano waxagaag goobtii ugu horeeyay isku barateen ma inaan telefoonka wada hadalno sayna nu saragno intaaba telefoon ku wada hadlaynay laakiin inaan saragno aniga iyadu hadda isku ka horeysa hadda suuqa horeysa aragti ahaan hadda suuqa horeysa laakiin xiriir waxaad ku xiriiri jirteen telefoonka dhinaca telefoonka WhatsApp-ka Messenger-ka inta badan ku wada jiray laakiin si live inaan isku aragno maanta suuqa horeysa qaabkaad u xiriiri jirteen saad sheegtay wuxuu ahaa qaab suugaaneed marka hore yaani qaabkaan isku baranay weydiisay sababtaan isku baranay awal marra waxay ahayd suugaan iyo fan aan isku baranay saasay maxaa intaasi ka sii dambeeyay waxa ka sii dambeeyay aniga Safiya waxaan dhex maray relationship iyo sheeko iyo xiriir dan halkaas xiriirkaasi intee lag buqaat wallahi horta waxaan si toos ah xiriirinay oo sheekaysanay muddada isnaqaanay waxay ahayd 2 sano laakiin waxaan oran karaa muddada aan sheekaysanay ama yaani xiriirka lahayn hal sano iyo dhowr bilood meel hawo noqonaysa waxaga markaynu intaas ka nimaadno waxa timid magaalada Hargeysa qaab nooceed ku timid magaalada Hargeysa halkeedsa ka timid marka hore waxaan ka yimi magaalada Egypt wadanka Egypt gaar ahaan magaalada Qaahira hadda wadanka waxaan joogaa adigu muddo 9 bilood meelahaas marka sababta ku yimi iyo arrimahan ku yimi mid aniga Safiya na dhex maray ama aan isku weyn ka wada soconay sida dad badan oo xogaal noo hibay ka dhagsiin bay ahayd saas waxa jirtay in lagu xiray oo lagu xiray magaalada Hargeysa CID-da ama sirdoonkana lagaga yeeray bal sheekadaasi siday ku dhacday iyo qaabkii u dhacday baan doonayaa inaad nooga waranto sheekadaas horta dadku inta badan waxay ogyihiin xariga Safiya laakiin dadka in yar oo adiga iyo dhowr qof oo kala aba inaan anaguna la xidhnaa og laakiin sheekada hadda bulshada u biyaamiyo maalintan heestan ismuutiisay qalinliga maandeeq ay wada qaadan aniga Safiya doonay aan ka soo dareernay 5 galabnimo Karan Hotel meelaha ayaa markaan meesha ka soo dareernay waxaan isku weynaa xagan suuqa isku nimaadno deetana inantii telefoonkeedii baa xidhmay anagu isma naarag 9 habeenimo ila soo haashay gabadh wariyay waxay sheegtay in iyadii Safiya la xiray xagee la idinka qaaday baan ku wuri markaa waxay ku tiri home cable ka horsan laga qaaday indhahana laga xiray aniga Safiya markii dambe aan indhaha ka xiran baa la soo celiyay Safiyana waa la haray cidi madiinaarkiisii miicina ma arkeen marka waa saxay hadda meel ka raadina ma garanayba meesha ma lahayd dan waxaan ku dhaadabaan raadinayo inaan soo helo in isku dayna saldhiga dhex markaanimi wax la igu kuma jirto koodbuur baan tagay markaan koodbuur tagay ku gabadhaas meesha ku jirtaa intaan la jawaabin ayaa waxa laga qaaday telefoonka oo la igu soo Cabdi Ciise muti ha telefoonka aan u baahna teena soo askarta wadiyo waxay noqotay qof xiran baabana socdaa maxaa telefoonka laga rabaa kadib waxa la igu telefoonka waxa u baahan CID-da
وانا امر انغا naga sareeyo haye telefonkaygi waan siiyay waan deegtana ka tagay haye inantii markaa la hadlo waxaan ku oranayo oo fiima aan la hadlo waxaan ku oranayo gabadhii waxa la igu yiri xagaasay ku xiran tahay laakiin anigu ma arag anigana telefonkaygi baa laga qaaday haye labadii habeenimo mar ay ahayd ay hadana inaan soo waxay ku tusafiyay xanuunsan sayay dawooyin iyo alaab u geeyno haye dan inantii waxay ku timi guriga anigoo la fadhiyo Cabdinaasir Macalin Ciidi Cabdiraxiin Axmed Carab oo isagana halkan aad uga salaamayo anigoo xir badana kadib iyadoo gaariga watay gurigii ugu timi waxay ku timi ka maarmi maayo inaad raacdo ama aan Sofii dawada u geeyno tii xanuunsanaysa okay waa sax baan ku wari waan suraacnay markii aan salgid ku noqday markii labaadna waa la xidho wax lagu adigana waa lagu baahan yahay soo habeennimadii halkii baan ku hoyday inantii iga soo noqotay baan u qoray fiimaha ahayd baan u qoray markii xaafadeeda waxaan ku dhahay xaafadeeda iyo reerkiisa ugu sheegan aan xidhanahay dan subaxii markii ugu bari baan indha ka xidhan lay qaaday CID da leegay CID da maanta waxaan ku xidhnaa shantii galabnimo markay ahayd baa la yeeray dan waxaan ku maxaan ku xidhanahay waxa la igu yiri lambar aad leedahay adigu telefoonada oo kugu qoran ayaa lambar aan raadinayay muddo dhowr sano ah soo wacay labada lambar markaan anigu sitaaba soo kan gabadha u dhigay baan weydiiyay waxa la igu yiri waa ka gabadha u dhigtay gabadhaasi waa Safiya marka okay marka lambarkan xilliga la soo wacay xilliga anigu sitayba soo waa xilliga iyadu sidatay waqtiga lambarkan aan raadinaysan ay contactiga la sameysay marka waxa la igu yiri waa inta iyadu sidatay dibas hadaba iyada la xiriir baan ku wada dan waxa la igu yiri waa sax waxaan u baahnay gmail-kaaga يعني dadka qaar badanka baraha bulshada ku soo qorayeen inuu istifaaciyayo hadii la waraysto hadalka runka ma sheegayo CID da iyo ciidanka qaranka iyo maanta Hargeysa jooga wax been laga sheegi karo ama aan yani waxaan la igu sameeyay ama falan la igu la kicina ka sheegi karo maaha dan waxa la igu gmail-kaaga aan u baahanahay baasuurkiisa dan waxaan weydiiyay maxaa gmail-kaaga iyo lambarka la soo wacay gabadhu seeto iskaga xidhan waxa la igu waa hawlan anagu u baahanahay telefonkaaga waad ka tagaysaa adigana waan ku sii deynaa gmail-kaaga saxda ah isticmaasho noo sheeg laba nin baa markaa wareystay labadan bad gmail-kaaga baa suulkiisa weydiiyeen sidii baan ku siiyay waan tagay marka saddex cisho marka la iga hayay ayaan soo noqday deetana waxaan u tagay Faisal Xiis waxaan ku dhahay telefonkayga baa la iga haystaa dimension aad ka shaqeyn jiray macna la iga qaadiyo qaab la iga haystay midna ma garanay hadii aan dambi leeyahayna nimankan ay sheegan waxay telefonkayga ku haystaan hadii kan la soo siiyaan inankiiba marka la hadlay kiiskayga gacanta ku hayay wuxuu ninkan haduu kiis leeyahay ana xiraya hadii kan telefonkiisa soo siiyay anoo yimaado baa la yiri berito la galanoodkii markaan tagay waxaan u tagay waxa la dhibay waxa la igu niyo fiican baad yeeshay si wanaagsan runta noo sheegtay telefonkayga oo la restore gareeyay tan waxaan ku maxay ku dhacday telefonkayga la restore gareeyay hadii waxyaabo adiga ku anfacayo kiis ku ay aniga kiis ugu ay ku jiraan maalinta soo qaato cadeynay iga dhigto deena maxkamadda ugu geysan sababta keenaysa in telefonkayga la restore gareeyaa maxay tahay deena wuxuu igu yiri arrin si qalad ah u dhacday weeyaan okay telefonkayga si qalad ah u dhacdo gmail-kayga in la bedelo oo la guba iyaduna mid si qalad ah u dhacday baan ku dan waxa la igu waxaan ku balan qaadanaa xogtaada inaan ku soo celino arrinkanna waa mid qalad kugu dhacay marka waxaan la yaabay bay igu noqotay waan iska soo baxay sidii baan ku yimi arrinta xalagaygu iyo ka safiyay saas waa xaaladda ka marayna taasay ahayd waxagaag dadku waxay inta badan isweydiinayaan oo maxaan idhaahdaaye lagu soo celcelinaya oo waliba anagoo de hooyooyinkii Soomaaliyeed kamida aan aad uga dareen celinay inaad adigu ka dambeysay Safiya sawiradeeda lagu baahiyay baraha bulshada waliba muddo in badan oo 2 sano ah aad Safiya lacag kula baayactamaysay $2,000 oo xataa jirtay sida la sheegayo inaad meel magaalada ka baxsan intaad la tagtay aad bastoolad madaxa kaga qabatay oo tiri haddaad lacagtaas bixin weydo maxaan idhaahdaaye naftaada sawiradana waan baahinaya sawirada inaad soo dhigtay ta lacagta aynu dambaysiinay maxaa ka jira niyo horta arrinkaas waa arrin aad iga yaabiyay yani mudbayna Soomaaliyeedu cid waliba dhaqan bay leedahay yani horta ariga iga suurtooba in waxaan yeeli kara midna maaha hablaan la dhashay hooyo ay dhashay haddana anigu qaba yani midda kale qofka doonaya qof inuu ceebaya isagu iskama bilaabo qof adduunyada ceeb ku naaxa ma jiro oo yani isagu yani shakhsi bilaadan oo dhibka raaxa moodaya ma garan karo de meel ku nool yahay ama dadkan qaylinaya inuu ku jiro laakiin qofka doonaya inuu qof ceebaya inuu isagu iska bilaabo wallahi ma garanayo meel ka dhacday meel ugu arkay toona almiina xitaa hadii yani horta waxa iga suurtoobiyo waxa sameyn kara midna maaha hadii si xitaa dadku waxaanay isweydiinayn haddaan anigu sawiradan qofka soo dhigaya ama u bareerayahay maan garan waayin xitaa inaan wajigayga ama indhahayga ama madaxayga meel uun qariyo xitaa soo moogid marka arrinkan waxaan shaqo ku leeyahay maaha wax iga suurtoobana maaha waxaan sameyn karana maaha waxaan sameyn jirayna maaha waxaan sameyn doonana maaha waxaan aaminsanahay shil aniga Safiya nagu wada dhacay inuu yahay
cid kasta oo falka ka dambeysay maxaad cadeyn haysataa ama ku cadeynaysaa inaanad samaynin falkan maadaama dadkoo dhani ay aaminsan yihiin oo kaa aamineen inaad waxaan samaysay adigu sidaan horta kuu sheegay aniga Safiya horeba kugu sheegay waxaan nahay laba qof oo relationship ka dhaxeeyay haddii aan markaa u baahnay ceeb aan iyada ula bareeraya inay jirto ma waayin sawir kaligeeda laakiin ceebta aan walaashay la doonayo anigu iskama bilaabeen waxgaag abwaan Cabdi Ciise waxa intaasi sii dheer maadaama ninka gabadhiisu ay tahay hugiisa oo ay tahay inaad yani maadaama hugaygi tihiin inaad noo xil qarisaan asturtaan Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhax bilaabmatay sheekadu oo yani adigoo ninkeedii aad ceebaysay bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagde ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyay oo maradii ka qaaday arintaasi maxaad kaga jawaabaysaa san horeba kugu sheegay horta ninka gabadhan ceebeeyo adiga horaan kugu sheegay waa ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyada nagu wada dhacday arrinka qabista markay noqoto aniga Safiya ma relationship naga dhaxeeyay sheeko mise inay gabadheedii ahayd relationship iyo sheeko way naga dhaxaysay laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto haddii wixintaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana ciddii haysaa soo madhugta diyaar baan waaya marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba maxaad ku cadeynaysaa wallaahi kulley guurku waa wax weyn Safiina waa gabadh caana marka la isbursanayana wax qarsoon maaha marka la isfurayana wax qarsoon maaha marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya saan anigu iyada ka maqlay ama kalibadan daawaday 3 jeer bay hadashay marka koowaad ee ay yani arrinkan laga jabsaday sheegaysay waxay sheegtay in relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhaxaysa jirto oo relationship naga dhaxeeya jiro marka labaad wareegsiga ay shiina culeysay waxay sheegtay in dad isqabay oo isjecel nahay dadkana naga dhex baxaan marka saddexaadna waxay sheegtay inay furiin dalbatay kiina ay ku guuleystay oo la furay waa isla muddo 5 cisho gudahooda waa saddex hadal oo madiinadu dhaweyn صح ولا لا marka hadda muhiimadda markaan ku soo ururiyo aniga iyo inta wax qabiso naga dhaxeeyo oo meel loo yaala habeeraatay ma jiro waxagaag waxa jirtay muddadii aad xiriirka lahaydeen adiga iyo Safiya in bulshaduna ay sheegayso iyaduna ay sheegtay in lacag ay jirtay aad ku handaday oo aad tiri hadii aad lacagtaasi bixin weydo muuqaalada iyo sawiradaas aan soo bandhigaya arintaasi maxaa ka jirayada su'aasha anigu hadalka iyada kamaan maqal laakiin waxay cid kale yiraahdeen ama qof YouTube live yiri ama qof kale live ka hadlaya yiri aniga waxay qosay maaha kaliya waxaan diyaar u ahay wixii aan walaashay ka maqal kaliya inaan ka jawaabo marka waxaan sina waxyada ka soo baxay maaha waxaan hadda anigu jawaabo waayana maaha because waxay tiri maaha خلاص waxagaag waxa jirtay inaad baxsatay sida dadku sheegeen Ethiopia baxsatay arinta baxsiga maxaa ka jira horta sheekadan waxay socotaa muddo 6 cisho anna sida sagal adigu wogtahay waxaan ka maqnay magaalada waxaan ka maqnaa 22 cisho marka falku goortu dhacay iyo goorta anigu tagay horta wax isu dhooba ma yahayn marka wuxuu ma arkaa in di hadal meel waayay ee haddaan baxsaday hadda uu wanaga soo noqday cidii doonaysa hay timaadada waxagaag waxa jirta lacag $22,000 oo la carabaabay oo dalbatay ma jirta lacagtaas saan horeba kugu sheegay waxaan kala soo fariistay ama diyaar wahay wixii aan Safiya ka maqlay inaan ka jawaabo taas wali carabkeeda kama hayo laakiin marka cid kale oo bilaadan oo meel ka hadlaysana waqtiina ku lumiyo ama waxaan munaasib ahayn ama waqti xaadirkan bartankeeda ama cilmi ay sameynaysaa ma jirto mar kale aan kugu celiyo lacag $2,000 ayaa bil kasta ay biil kugu soo diraysaa leeyahay Safiya arinta kale iyadana maxaa ka jira horta laba qof sheekaystay relationship ka dhaxeeya wax way day isu dirayaan wax way kala qaadanayaan oo way magaranaysaa wax kasta dhexmar kala laakiin cadadka la sheegay iyo waxaan aniga Safiya isu diri jiray anigu ma ogi oo $2,000 ee bil kasta joogtada hayo ama aanu kala badsano ama aanu kala yareysano laakiin dadka marka ay sheekay xiriir dhaxayaan wax way sasinaya waxay laakiin Soomaalidu cabiratay wallahi iyaga ka jawaabaya waxagaag waxa jira Facebook lala dhaxmarayay imika qaybaha baraha bulshada oo daqiiqad loo soo update gareynayay oo ilaa sawir aan galay la soo dhigay oo adiga ka hadlayay Facebookaasi ma adiga isticmaala
anigu facebookigi muddo hadda 5 cisha deactive baan ka dhigo hawada baan ka saaray laakiin waa fake account iyo dad ama falo ku raadsanaya ama wax kale ku deedeeyay wax facebook hadda anigu gacanta igu jira waqti xaadirkan ma jiro hal facebook baan isticmaalaa kiina deactive baan ka dhigo hawada buu ka maqan ma jira intii ay soo baxday sawiradan lagugu eedeeyay inaad ka soo dhigtay walaashin Safiya Tusmo wax dhibaato adiga ku soo gaadhay maxaa ku soo gaadhay nasabcay bay soo gaadhay hanjabaad bay soo gaadhay qaar leewan ku dilayna bay soo gaadhay qaar la hargeysa sidoo soo noqon bay soo gaadhay yaanihi tii adigu waa yaanihi wallahi waxaan xitaa yaani hadal aan meel u haystay iyo meel u socday iyo meel ka socday min aan garanayn baan wararkii waan dhaafayo laakiin hadii ay tahay adiga habar ka saleecayo hadii habar tahay adiga habar ka saleey habarayo hadii aan jabaad tahay wax qarsoon bade ma markaas u soo jeedinaysa bulshada Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed waxaan soo jeedinayaa horta dad 1 milyan ku dhow ayaa baraha bulshada naga habaray oo in badan habartamay oo ma garanaysaa waxaan horta caawa Ilaahay magan ugahay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo habarkeeda aanu qasaarin mid Ilaahay ka aqbalo oo noqdo haddii markaa hadalka waan kuu soo wadaayay haddii waxaan anigu sameeyay uu yahay ummadda Soomaaliyeed ee 1 milyan ku dhow habartamaysay waxaan habeenka caawa jecel in Ilaahay ka aqbalo waxaan geystay hadduu anigu yahay inaan Ilaahay iga harin ummadda Soomaaliyeed habarkoodaasi igu dhaco haddii kalena cidda geysatay uu ku dhaco sidaad u aragtaa in tabriyahan dambe waxa soo badanaya in gabdhaha la ceebeeyo adigoo kaba midaba deemka eedeysanayaashii inkastoo halkan iska difaacday sidaad u aragtaa qof gabadh ah oo waliba ama caan ha noqoto ama yey noqonin in la ceebeeyo ama la handado oo la blackmail gareeyo loogu hanjabo waxaasan ka hayaa iyo waxaasan kugu sameyn doona waxaan arkaa wax aad iyo aad u foolxun وحرانا دقن كإسلام كبحسن دين الإسلام كبحسن دقن كصومالي كبحسن يعني أو واحدة لتلمام واحد لقول تلمام كرأان وشرين به وحاجات مركي إنه كسر نقلنا واحد شرتا هاس أي صفية قاطو هاس تو حلال هذا وقيقيا هاس تاسي بالقصة ده أيان شعلين النوبة شكس ni horta heestaasi waxyaabo ugu badan la soo diriyay dadku ay ilaahayeen ninka gabadha san ugu hoyay baad horta ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegayaa qofna madidiisa laguma gowraco heestan horta aan iska lahaa qisada heestuna sidan ma yahayn aniga Safiya wax naga dhaxeeyna ma yahayn waxaan taayada ka sameeyna ma yahayn waxaan iyadoo sameeyna ma yahayn waxa jirtay in Safiya habeenada ka mid la soo hadashay yani inaan saaxiibnahay oo leeyahay Khadar Fiyoore Khadar Maxamed Abukur ninka laxanka saaray oo isagana halkan aad iyo aad uga salaamayo ayaa waxa uu soo gabadh baa jirta doonaysa hees deetana qisada dhaba markaa maxay u baahan tahay in looga sameeyo waxa uu tiri gabadha ninkii ay isqabeen ee hore ayaa ninku kula lahaay oo dhibay deetana wuu furay ciyaalkii iyadoo haysata wiil kale oo Soomaaliyeed relationship dhex maray marka xagga ka eegaysay inay kaga raysato dhibtii rafaadkii kii hore soo mariyay ayaa kiina iyadoo guursan ku noqday midkii kaga daran marka wayna jeceshahay hadda qof ay ka go'aan qaadan karto ama ay ka tagi karto ma aha deeto waxay u baahan tahay in qisadeedan loo tixgeliyo hees looga sameeyo waa sax waan ku wuri habeenkii waan heesta beejka koobaad sameeyay ninkaasoo ila fadhiyay laxanku saaray Khadar Fiyoore dan gabadha heestii waqtiga ay soo bixileed aniga Safiya waan ka wada hadlo waan weydiiyay marka waxaan ku wuri gabadhii inantii maxaa ku dhacay heesteedii oo deedna waxay ku tiri gabadhii aabaheed baa dhintay gabadha waxay igu sheegtay magaceeda in Farduus la yiraahdo I think Minnesota iyo Minneapolis labada mid bay deganay markii dambana inay Nairobi qabatay marka heestaasi waxaan naga naqoosayna ma yahayn waxaan iyadoo sameeyna ma yahayn waxaan qisadayda ka sameeyna ma yahayn ee waxaan gabadhaas u sameeyay ayay ahayd sida aniga iyo ninkaasi waa aanu ka marxaati ahayn walaashii anigu ma aan sloognahay waxaad ugu dambeyn fariinta diraysaa maxay tahay ugu dambeyn fariintan diraya aan rabay inaan halkan ka diro ama aan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxa weeyaan dadku horta garba iska qaadan waqti xaadirkan xitaa anigu imka waxaan dhibano waa cidaan dhibano oo hayba garan maayo haysato aan ka ahayn dad Facebook iyo YouTube ka qaylinaya marka laga reebo hadallada walaashii ka soo yeerin hore uga soo jawaabay laakiin Safiya ma oran ninkana waxa ka soo dhigay Safiya ma oran ninkana ay ceebeeyay oo inta jeeray hadashay badii qof yaani sida Ilaahay ku ogeeyay maxqad tahay u hadlaysa baheed waan uga mahad celinaya laakiin ummadda leh waxaan baa dhacay iyo sidan baa dhacday waxaan leeyahay wax kulli hubsimo hal balastaabay Soomaalidu tirada qof kasta iyo wuxuu qabanay Ilaahay baa marka waligiin yaa leeyihiin dadka waxaan ku wanayaa inaanay gar qaadin iyagoo on labadii qof labadaba arag intaas uu gadhay aad iyo aad noo salaamay inkii soo caayna waan salaamayaa kii soo hawaarayna waan salaamayaa
kii difaacina waan salaamaya dhammaan waa dadkayga kulay hadii ama qalad aaminsanayeen oo yacni fikir qaldan laga dhaadhiciyay iyo intii ka saxan haysatay aniga ila socotay labadaba maanta waa dadkayga iyagana waan salaamaya وهجاج أدب ما هتصنت هاي كاسنا وحوها عبد عيسى عجون أبوان كدأ ذير ونكور سنيني أرميه براها بالشدة قبصدي ولا شيء صفية تصبو تانية كلانتي دم بس داسينا بتقلي أدب ما سنتين